بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كلن كان أهل كان أويمد وحو كدم بي عصومات أن كهلني برلمان غلاح سري برلمان كأفريكا كاسورنتي أها أديار قروغة قبسومي دا برلمان كاللحات كالفردقي سكوبات أنيقو أحوغي قود ولها شعبك برلمان كصومالي أسلامر كاسنا أم تلاي برلمان دا جيس كأفريكا إيو سيدو كالحوغياش قود كالسعودة إيغانا برلمان goboleedyada oo ma taqaanay Afrika ayaa wuxuu ahaa shirkan mid ku saabsan in laga wada hadlo ajendayaasha iyo howlaha horyaala baarlamaanka dabcan saddex socotaan waxa furmi doona kalfadhiga baarlamaanka lixaad kalfadhiga iskoobaad oo bishan dabiiqada halkan ka furmi doona waxyaalaha markii ka wada hadlayeen waxay ahaayeen in ajendayaasha la hor dhigi doono iyo arrimaha ku saabsan baarlamaanka iyo caqabadaha ka jira in laga sii doodo taas oo runtii meel fiican martay annaga ka baarlamaanka golaha shacabka waxaan ku leeyahay fariin ka socotay gudoomiyaha golaha shacabka taas oo ku socotay madaxweynaha baarlamaanka Afrika iyo guud ahaan xubnaha sarsare ee baarlamaanka waxyaalaha ugu muhiimsan waxa ahayd annaga lafteen halkaan u joognay in ayada lafteed loo diyaar garoobo xildhibaanada kuma tali doona golaha shacabka aqalka sare baarlamaankan ayay kuwaas oo nagu soo wajahay iman doona waqti dhow si aan ayaga laftooda loogu diyaar garoobo macluumaadkooda meelaha ku shaqeyn lahaayeen iyo wax loo diyaariyo runtii kulanka wuxuu ahaa mid laba bari qaatay inay ka soo qayb galeen inta badan xogayaasha guud ee lagu casimo shirka wuxuuna ku soo dhamaaday runtii jawi aad u fiican isla markaasna aan gudbinay talooyin ku aadan waxyaalaha qaarkood ama runtii talooyin badan oo ay soo jeediyeen dad soomaaliyeed oo ku saabsan xiriirka baarlamaanka Afrika iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba waxyaalaha baahiyaha loo qabo in laga wada shaqeeyo waxyaalaha xoogga aan saarna waxaa ka mid ahayd in weli aysan muwaadiniin Soomaaliyeed ay ka shaqo gelin halkan oo aan kala hadalnay madaxda in muwaadiniin Soomaaliyeed fursad loo siiyo in ay ka howlgalaan xarunta baarlamaanka Afrika taasoo runtii ay soo dhaweeyeen aad iyo aad u mahadsantahay.